waxaana ka mid ah hadaladoodii xaafadda warshad ku taalla halkaa oo ay leeyihiin fiiriye niman xaamid ugaasa oo dhulbaanta ah oo ay lahaayeen 50 sannood inka badan ama 60 sano oo dhisan oo lake intaas oo matoor la keenay oo shaqaysay oo maanta ay ku haystaan gruub deero ilma indha deero iyo gruubkoodi ay ku haystaan. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax lala yaabo wey maanta ilma indha deera haysta dhul dad leeyahay oo la yaqaano caam oo soo jireena waa wax laga yaqiiqsoodo laga dhaho. Waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Bihi, waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha inakahin Maxamed Kahin, haddii aad waxbaba Soomaali laga daraynayo oo wax la daraynayaaba ay jiro oo beeraha wax wada wadaaga ee wadayaala la daraynayo, dee haddii maanta dhulkii 50 sannadood la lahaa ee warshadu ka dhisnaadeen la qabsado oo muxuu ahaa dareenka kuwa dadka qabsada ay qaataan, maxaa loo leeyahay waxbaa la wada leeyahay? Maxaa loo leeyahay muxuu Soomaali lan la wadaagaa jirta? Waxba kama jira taas. Waxa weeye waa in si degdeg ay u soo farageliyaan oo arrintaa wax ka qabtaan. Waxaan leenahay arrintaa haddaanu nahay beesha odayaasha beesha dhulbaantay, khaas ahaan gobolka Cayn magaalada Buuxhoodle oo aanu maanta kasii daynayno muxuu ahaa Baaqa, waxaanu soo jeedinaynaa culimaawdiintu inay ka hawlgasho arrintaa oo ka kacdo. Waxaanu soo jeedinaynaa inay ismadu ka hawlgalaan oo kacaan. Waxaanu soo jeedinaynaa in madaxweynuhu si amar jasi arrintaa wax uga qabto. Waxaanu soo jeedinaynaa in wasiirka arrimaha gudaha oo si amar jasi wax uga qabto arrintaa. Nimanka ilmo diiriye ee soo jireenka warshadda mutureelka samayn jirtay, wax walba samayn jirtay, maanta la haysto ilmo indha deer haystaan, kuwii adduunyada wax haystay ladnaa buqooyi ugu ladnaa, waxaan leenahay si degdeg wax looga qabto. Haddaan si degdeg wax looga qabanin, waxaa soo baxaysa inaan meesha ka jirta cunsuriyad dhulbaante ee reer Buuxhoodle gobolka Cayn, waxaanu baaq u diraynaa beesha Habar Jeclo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ilmo indha deero saddexdaasaanu baaq iyagu ku wajahay. Wuxuu la daba socdaa baaq iyagani, baaq hadda koor ka soo baxay oo odayaal dhulbaanto oo reer Laascaalooda ay kaga hadlayeen isla arrintan. Waxaanu halkaa ka caddaynaynaa horta dhulbaanti hawd iyo nugaal bay u arrintaasi ay taabatay oo uu ku midaysan yahay, aad iyo aad laanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay marka u horeysa beesha Habar Jeclo dhulbaanta haddaanu lahay baaq baanu idiin soo dirnay, dhacaa iska qabta oo wax ka qabta, isma dhici karno. Dad isyaqaanaynu lahay dhulka aynu kala degan lahay hantidu waa ina dhex taallaa, waxay sababaysaa in dadku isboobo meel walba reerka jooga reerka kale inuu dhaco. Arrintaa Habar Jeclo simadeeda iyo cuqaasheeda iyo culimadeeda waxaanu leenahay arrintaa iska qabta. Habar Jeclo dhulbaanta wuxuu idinka sugaya inay arrintaa wax ka qabataan. Ilmo indha deerada waxaanu leenahay niman ganacsataabaa luudu ku ogey sumcaddiinna waxay yeelaysaa arrintaa haddii si khaldan laydiin soo geliyeyna iska qabta oo ciddii soo gelisa wixii aad se idiin soo geliyeen kala hadla dhulkaygana loo hadal tira. Haddii aad baleed iyo dabaci dhulkaa ku qaadateenla idiin cuntabi mayso. Yaanu diriska nahay ama beesha isaaqba ama maanta aba baaqa waa qabseeya. Waxaan leenahay dhulka hantida ee maguurtada ah ee warshaddu ahayd ee ay doonayaan ilmo indha deera inay dhistaan u suurageli mayso. Deris baynu nahay ku kala dheerayn mayno, way is ood xignaa ku
kala dheereyn mayso haddaydan ku darayn boobkii hantidii daarood uu ka qaxay oo kale aydan ku darayn idiin suurageli mayso inaguna deris baynu nahay mar hadduu dadku deris yahayna oo ayna uduu kala fogeyn aanada ma kala qaadan kari waayo waynu isugu imanaynaa deris baynu nahay dhulka aad doonaysaan inaad boobka ku qaadataan oo aad ku dhistaan oo ku cabulisaan wax suuragelaya ma waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad aan leenna dhulka ilma maxamed diiriye ee warshadda ilma indha deeraha ka laabteen waa ganacsadayaasha soomaaliyeed bay ka mid yihiin dadkay u dhex yihiin in ay dad shacaba wixii doonaan inay boobaan oo maamul ku boobaan oo ay khasab ku dhistaan wax u suuragelaya ma aanada lagama qaadan kari waayin deris baynu nahay xoolihii wargeelihiinii baaba na dhex joogaba haddeer oo hogashu noo soo hayaamiso na dhex joogaan ka goyn karnaa waa wax noo fudud hadda fitintu waxaa wax ka yar bay ka kacdaa anagu waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaan dhulkaa inaad hadal tirtaan oo aa yaroo dhalatay si islaamnimo ku suta haddii shareecada islaamka aad wax ka qabtaan haddii kusoo dhawaada shareecada islaamka dhulkaas halkan waxaan ka sii sheegaynaa baaq baan u fadhinaa halkan aanu sii dayno waxaan u sheegaynaa dowladda somalilan iyo odayaasha iyo ismada iyo culimadaba dhulka ilmaha diiriye ee muddada badan lahaa ee laga sheekeeyey ee odayaasha hore sheegeen dhulkaas in wax laga qabto oo lasoo farageliyo oo dadku aanu isdhicinde oo isu xoog sheegeen maanta laysma dhici kare niman dhadeero niman aanu daris nahado dhinaca isku hayno dadka noo soo xigay ka mid yihiin laysmana waayo waxaayaa laga shaqeynay in laysdhaco arrinta ha la abjaro oo wax laga qabto oo la jidaynin in dadku isdhaco isu xoog sheegto dhulkaas waa dhul caanaho sida laga sheegayo warshad baa ahaan jirtay in badan oo ku tirsano muddo gaadha ama ka badan bay shaqaynaysay caan weeye meel qarsoomi karta ama gasoomi karta maaha way dhisan tahay sida la sheegayo waxaanu leenahay xukuumadda madaxweynaha iyo haddii laydmaayo wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta oo dhan waxaanu leenahay faraynaa usoo jeedaynaa in hawsha ay galaan oo wax ka qabtaan iyo meesha la magaalada la yihaahdo Hargeysa annagoo ah waxgaradkii Boole iyo Cuqaashi waxaan leenahay dhulkaa waxaa lahaa ilma madiiriye taariikh fog bay lahaayeen sida odayaashu ka soo sheekeeyeen dhulkaasi warshad buu ahaa wuxuu ku yaallaa xaafadda Axmed Dhagax ee Hargeysa waxaana ku haysta gruub indha deero ilme indha deero yaa ku haysta waa wax laga naxo dhedhedhedhe deero ilme indha deero dee burcaanu ku weyna goormay Hargeysa dhulkeeda qabsaday waxaanu leenahay waxaanu ka codsanaynaa sida odayaasha hore baaqa aan uga codsanaynaa in haddii ilaahay ku idmaayo xukuumaddu soo farageliso Muuse Biixi madaxweynaha dowladda Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin dhulkaa inay wax ka qabtaan waxaa weeye maanta wuxuu iyadoo eebo hore lahayd ba hoogol xululisay reer Soomaaliland iyagoo sii kala socday haddana maanta in loo sii dhameeyo maaha war dadka waynu isu soo celinaynay meel kastaba ha la joogay dadka hantidooda loo nabadgeliyo xukuumadduna ha soo gacan geliso siyaasadda waaweyneyd ee Soomaalida ahaa ee isku dhex jiray anu ma kala qaane reer Hargeysa ama reer Burco yaa googoosanaya lidhuka boobaya ilmo ina deero an waxaan arkaa in loo dareen waa waxa uu gureeyay ma moodahin waa caalamka ku jira oo adduunka ka shaqeystaan moodayay oo international nimaan qoys ma moodahin nimaan waxa ku hoos noqda dad yareer oo masaakiin ah wuxooda ma moodahin aad iyo aad oo xun kalmadaas kalmadaas haday dhacay ka noqdo oo ka noqdan leena waa la hadlayaan ma deero waa la diidigaya wax walaacsan maaha ganacsi baa haysta adduunka caalamka ka mid tihiin hawshaas ha ka dhigina hawlihii boobkii Hargeysa aan ka maqnay baryahan ee lahaa dhulkii baa lakala boobayaado dadkii reer Hargeysa isboobaysay dhulka xagga dhulka waxaa lagu sheegay reer Hargeysa inay isboobaysay haddeer xoog isu sheeganaysa laakiin kan maaha kii aad qaadan lahaydeen ka noqda waxaan moodaya niman ganacsada international ee sidii hore dadku idin haysta noqda afar qaybood warshadii ahayd afarta qaybood ee caanka ahayd qabsiga ay haysta waa wax najerila farkufiiq waxaan ku samaynaynaa walaalayaal waxaan soo jeedinayaa hadal tira
وحاران تسكيل عليا ودرس حمد تسكيل عليا ومارتاي وحين قد حي ولا التنمى ده هاي هقومنا وحن هذا الكاكا قتقيا هدي اي سيدا ادن لا اهان ويدو شرع هذا اسلام كسور دوادا انا الهروارك ريب برعيني هرقيسيس كقدم الدولان ونور باربان وحن حرايك اسوشري إن هرقيسا نسكوخ بغبصنا نظر هرباري ندر عدقا نكي مجري المان ندر عربا حوله وكستمرس بنو هايرين يتنول كيجي عان كهايو نقول خمسة يعني قشة لو بيصير وعرن عصب وعان وش يجي يا مدحوينها الرماه جودها هي قصور كوارن كهاي شرع كوي عن ومش عيتها يا سهران أنا أقول هذا أنا نقول بحنت آت بان أركا وحنا يواي وش ده يدي مر مركي عان كهاي ده أنا نغني ويدو وده كرمنا aad baan arkaa waxna hayday ilaan waxaan leeyahay waxaan leeyahay deegaanka Soomaaliland haday tahay madax iyo haday tahay majo iyo haday tahay sicib dhulka mamdiriye inaan idin cuntamay ilaahay subxaanahu wa tacaala inta abaarid ku soo tarjay aniga xoolig maanta gacanteyda ku jira sida ugu jawaabta badan haddaan aan uga jawaabin dadna sababa ma nahay haday ilaan si degdeg ah inaan soo jawaabin aan u keenin dhulkaydan faa uga qaadin waa faham ka qaadin